intaas waxa ay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idin kugu waramaya duhurkan maxamed axmed tuur yare iyo anigoo xawluul cubayd. Warka waxaa soo saaray cali ibraahim cabdulaahi. Taariikhduna waa 20-ka bisha 1-aad 2019. madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa mar kale degmada dhoobley waxa uu uga dhawaaqay dagaal ka dhana al-shabaab kadib weerarkii al-shabaab ay shalay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka baarsanguuni. yuunis duraan cali ayaa faahfaahinaya warkan. axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa xaalad dagaal kaga dhawaaqay degmada dhoobley ee gobolka jubbada hoose. axmed madoobe ayaa sheegay in dagaal ka dhanaa al-shabaab uu ka bilowday jubbooyinka dhowaana laga saari doono jubbaland. madaxweyne axmed madoobe ayaa sheegay in al-shabaab ay dhammaatay waayihii ay ka talin jiray jubbaland, hadda wixii ka dambeeyana ay ciidamada soomaaliya iyo kuwa jubbaland oo iskaashanaya ay u diyaar garoobeen sidii al-shabaab looga saari lahaa jubbada dhexe iyo guud ahaan jubbaland. waxa uu sheegay madaxweynuhu in al-shabaabkii soo weeraray deegaanka baarsanguuni ay dharbaaxaada ku dhufteen ciidamada, isla markaana ay tuseen qaraarka ay leedahay guuldarada iyo dhimashada sida uu hadalka u dhigay. axmed madoobe ayaa sheegay in dagaalkii baarsanguuni looga adkaaday dagaalamayaasha shabaab, isagoona shaaca ka qaaday in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen. madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam ayaa sheegay in howlgallada ay bilaabanayaan ciidamaduna ay guuleysan doonaan, isagoo siyaasiyiinta soomaalida ku booriyey in dagaalka al-shabaab loo midoobo oo waqtiga siyaasadda la gelinayo lagu bixiyo xoreynta waddanka. shalay ayay ahayd markii dagaalamayaasha shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga soomaaliya iyo kuwa jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka baarsanguuni ee gobolka jubbada hoose, iyadoona dhinacyadii dagaalamay ay guulo kala sheegteen dagaalkaasi. maamulka jubbaland ayaa abaabul dagaal waxa uu ka wadaa deegaanna ka tirsan gobollada jubbooyinka. ciidamada kenya ayaa gacanta waxay ku dhigeen hub iyo rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha al-shabaab. cabdulaahi maxamed cali warkan aynoo faahfaahiyo. booliska dalka kenya ayaa gacanta ku dhigay 2 nin oo looga shakiyey inay xiriiri leeyihiin dagaalamayaasha al-shabaab. waqtigii la qabanayay raggan ayaa waxa ay ka soo laabanayeen dalka kenya iyagoona doonayay inay u soo gudbaan dhanka soomaaliya. aadan xasan maxamed oo 22 sano jir ah iyo ibraahim cali goyo oo 19 sano jir ah ayaa booliska gacanta u soo galay kadib markii darawalkii u kaxeynayay gaarigii ay siteen uu geeyey saldhig booliis. waxaana la shaacin magaca darawalkii raggan geeyey saldhigga booliiska iyadoona magaciisa loo qariyay sababo amni awgeed. aadan xasan maxamed iyo ibraahim cali goyo ayaa labadaba markoodii hore ka yimid deegaanka hoosingo ee gobolka jubbada hoose. darawalkan oo magiciisa la shaacinin ayaa raggan markii hore waxa ay u sheegeen inuu geeyey deegaanka xamey iyagoona haddana isbedelay oo ku yidhi waxaad nageysaa xagardheer. waxa uu shaki ka galay raggan markii ay ku yidhaahdeen waxaad ka fogaataa wadooyinka mashquulka ah, waxaadna namarsiisaa wadooyinka qardajeexa ah, oo markii dambe ku qasabtay in darawalkii uu geeyo saldhig booliis. baaritaano ay booliisku ku sameeyeen raggan ayaa waxa ay ku soo heleen bistoolada iyo rasaas ay siteen. booliiska dalka kenya ayaa baryahan wado baaritaano ay ku sameynayeen dadkii ku lug lahaa weerarkii iyo qaar ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab ku qaadeen hotelka dusit D2 halkaas oo ay ku geeriyoodeen 21 ruux. guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo ku lahaayeen magaalada baydhabo ee xarunta maamulka koonfur galbeed. farxaan maxamed xuseen ayaa faahfaahinaya warkan. guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ku-xigeenkiisa koowaad iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ayaa kulamo ka wada magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay. kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loo dhisi lahaa xukuumad cusub oo lagu tashatay odayaasha ku dhaqan deegaanada maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya. shalay ayaa magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay waxaa kulan ku yeeshay madaxweyne lafta gareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyagoona la kulmay odayaasha dhaqanka, waxayna ka wada hadleen sidii dib u heshiisiin loogu samayn lahaa dadka deegaanada koonfur galbeed ee soomaaliya. dhowaan ayaa ahayd markii madaxweynaha maamulka koonfur galbeed uu guddoomiyaha baarlamaanka ka dalbaday inay doorkooda ka qaataan dib u heshiisiinta deegaanada maamulka koonfur galbeed. dib u heshiisiinta iyo wadatashiga xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa waxay qayb ka tahay sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka xilligan ay muujinayaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya. maamulka koonfur galbeed ayaa waxuu bilaabay dadaalo ay doonayaan sidii ay u dhammayn lahaayeen
tabashooyinka ay tabanayaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kuwaas oo ay ka dhalatay rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo xarigii Muqtar Rowe oo Mansuur. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada ammaanku ay hawlgal ballaaran ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne iyo duleedkeeda. Hawlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga loogana hortagi lahaa falalka ammaan dari ee mararka qaar ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne. Inta la og yahay 10 ruux ayaa la sheegay in lagu soo qabqabtay hawlgalkaas kuwaasoo lagu xiray saliga Beledweyne waxaana inta badan ciidamadu hawlgallo xoogan ay ka sameeyeen gudaha iyo nawaaxiga magaaladaas. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa xaqiijiyay in ay sii wadi doonaan hawlgallada lagu baadigoobayo dadka falalka amni darro ka geysta magaalada Beledweyne iyo duleedkeeda. Doorashada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa lagu soo warramayaa in la doonayo in dib loo dhigo. Aqalka golaha guurtida ayaa waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan muddo kordhintii saddexaad ee loo sameynayo golaha wakiilada Soomaaliland muddo 14 ahna golahaasi uu ka shaqeynayay magaalada Hargeysa. Golaha ayaa waxaa la filayaa in muddo kordhintooda ay noqoto ilaa iyo muddo 6 bilood ah oo la sheegayo in dib loo dhigi doono dib u doorashadooda. Dib u dhaca doorashada ayaa waxaa la tilmaamayaa in maalmihii dambe uu walaac ka abuuray gudaha Soomaaliland. Xisbiyada siyaasadda ayaana muujiyay walaaca ay ka qabaan in mar kale dib ay u dhacdo doorashada golaha wakiilada Soomaaliland. Xisbiyada walaaca muujiyay waxaa ka mid ah Wadan iyo Ucid waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay dib u dhacan loo baahnayn. Markana Puntland. Puntland ayaa gaadiid xamuula ku xayirtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhinaca kalena gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa magacaabay guddiga maamulaya doorashada guddiyada joogtada ee maamulkaas. Cumar Maxamed Soomaani ayaa faahfaahinaya warkan. Wararka idaacadda kulmiye ay ka helayso degmada Xarfo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Madowga ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay halkaasi ku sugan ay xayiraad ku soo rogeen gaadiid ka soo ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, kuwaasi oo bagaash kala duwan ay saaran yihiin iyagoo doonaya inay soo gaaraan deegaanada Koonfurta iyo bartamaha dalkan. Xubno ka tirsan guddiga gaadiidleyda oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Xarfo ayaa sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku xayirnaayeen degmada Xarfo ee gobolkaasi Madow kadib markii lagu soo rogay canshuur xad dhaafa oo aysan xilligan bixin karin gaadiidleyda halkaasi ku sugan. Gaadiidkan ayaa horey waxay u bixin jireen lacag gaaraysa $40 Mareykanka, waxaana iminka loogu daray $20 oo wadarta guud ahaan lacagtaasi ay gaarayso $60 Mareykanka, taasi oo gaadiidleydu ay sheegeen inay ku adag tahay xilligan in lacagtaasi ay bixiyaan. Maamulka wasaaradda maaliyadda gobolka Madowg ayaa gaadiidleyda u sheegay in lacagtaasi lagu difaaci doono siday hadalka u dhigeen gobolka Sool oo inta badan ay ku dagaalamaan maamulada Puntland iyo Soomaaliland. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa maanta magacaabay guddiga maamulaya doorashada guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka maamulka Puntland. Guddigan oo ka kooban 3 xubnood ayaa gudoomiyaha waxa uu magacaabay Xildhibaan Muuse Xasan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiray Carab iyo Cali Axmed Saalax. Doorashada xubnaha guddiga joogtada ayaa la qaban doonaa maalinta Berita iyadoo ay u dhici doonto qaab la mid ah doorashooyinkii dhowaan ka dhacay xarunta baarlamaanka magaalada Garoowe. Guddiga joogtada ayaa waxay ka koobnaan doonaan 10 mudane iyo 3 gudoomiye waxaana xulistooda lagu salaynayaa gobolada Puntland. Warka Duhur ee Radio Kulmiye ayaad dhageysanaysaan, waxay noo soo socda wararkii dibadda oo aad mar dhow maqli doontaan. Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, ayr Jabuuti u doono. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa boqosho ku tagay dalka ku yaalla Afrikada Dhexe ee Chad, isagoona qorsheynaya inuu wax ka beddelo xiriirka uu la leeyahay wadamo badan oo Afrikaan ah. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil ayaa ku tilmaamay boqoshadiisa Chad inay tahay mid taariikhi ah uuna ku doonayo in xiriir wanaagsan uu la sameeyo wadamo badan oo muslimiin ah. Netanyahu boqoshadiisa Afrikada Dhexe ayaa waxa uu taageero ugu raadinayaa khilaafka kala dhexeeya wadamada Iran iyo Falastiin. Madaxweynaha Jaad Idris Deby ayaa bishii November boqosho lama filaan waxa uu ku tagay magaalada Qudus. Dalka Jaad ayaa xiriir waxa uu u jiray
ودلك جاد أي حريرك وحاو جرى إسرائيل السنة دي كون سقال بقال تدباتن إلا بدي يدو بوقشة دا مدحوينها جاد وكتغي إسرائيل أي نقطة تي اغوه الرئيسي اوهو قامية كسعود أفريكا دا لحي وكتغو إسرائيل تاني السنة دي كون سقال بقال تدباتن إلا بدي ugu dambayntiina sida lagu baahiyay TV-ga qaranka waddanka Suuriya qarax xoog leh ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta caasimadda dalka Suuriya ee Dimashq ururada u doodaya xuquuqda aadanaha sheedana kala socda xaaladda Suuriya ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in qaraxu uu ka dhacay xarun military oo ku taala caasimadda Dimashq waxa jira dhowr ruux oo qaraxa ku dhintay halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen inkasta oo wali aan la carabaabi karin qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa weli waxaan cadeyn in qaraxu uu yahay mid dhulka lagu aasay iyo mid ismiidaamina iyadoona ay jirtay toogasho ka dambeysay qaraxa qaraxyada ka dhaca dalka Syria ayaa waxa ku dhintay boqolaal ruux tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada 8 sano jirsaday ee ka dhacay waddanka Syria gudahan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo doorkan raadiyo kulmiye Muqdisho aad kala socoteen qiyaare waanaynta